munaasabad lagu xusayay sanad guuradii afraad ee ururka iskaashiga Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyay suko ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin waxgarad, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, mudane Yuusuf Jimcaale Madaale, wuxuuna gudoomiye Madaale uga mahadceliyay ururka suga sida hagar la'aanta ah ee u adeegayaan bulshada inteeda danta yar. Waxaa aad iyo aad u qiimo badan dhalinyaro is-abaabushay ee magac samaysay ee magacaasi ugu adeegaysa bulshada ee afar jirsaday. Waxaan aaminsanahay camalkaasi marka hore ayaa Ilaahay dartiis loola jeeday. Xadiidkii Rasuulkana wuxuu ahaa maa kaana lillaahi daama watasal, waxaa Ilaahay dartiis loola jeedo wuu joogtoobaa wuuna daa'imaa. Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi Sugaal Cali Ayaanle iyo mas-uuliyiin kale. Hal angal iska taago ururka dhalinyarada maanta barnaamijkan soo bandhigaya isla markaana u dabaaldegaya, wax laga shaqeeyay waxa uu qiimaha badan oo CV-gaagana ku quruxsan karto adigana aad ku faani karto waxa waa markaad u shaqeynayso dadkaaga arrimaha bulshada ka shaqeynayso si volunteerin aad ku shaqeynayso wax lacag aad ugu bedelinayn. Waxaan rabaa marka inaan hambalyeeyo marka koowaad ururka suko oo u dabaaldega sanad guuradoodii afaraad u dabaaldega, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay inaan idin kala qayb qaadano, idinna soo dhaweyno sanad guuradiina dabaaldegiina. Waxaan rabaa inaan idin kula dardaarmo inaanan ku qancin inaan meeshaan inta soo fariisano aan urur ahaano oon sanad guuro u dabaaldegno, laakiin waxaan rabnaa wax la taaba karo inaad qabataan. Waa idinkugu hambalyeynaa runtii arrintaa ka shaqaynaysaan arrin wanaagsan waaye, inaad dugsiyada qur-aanka biyo gelisaan arrin wanaagsan waaye, inaad dadka quudisaan arrin wanaagsan waaye, inaad ifdaarka samaysaan arrin wanaagsan waaye. Meeshaan mas-uuliyiin badanaa ku sugan, waxaan soo jeedinaa dhalinyarada in la taageero. Insha allahu tacaala waa idin garab taaganaa walaalaheen. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo shaqada quruxda badan iyo waxqabadka afartii sano ee lasoo dhaafay halkan ku soo bandhigeen oo run ahaantii ah mid nafurnimo la dhihi karo, innagoo og marxaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ay la nooshahay waqtigan. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha ururka suga Cali Cabdi Warsame Cali Galmudug oo ka warbixiyey ururka iyo halka uu higsanayo. Ururka iskaashiga Soomaaliyeed ee suko markasta wuxuu u taagan yahay inaan afurino bulshada danta yar. Barnaamijkan kheyraadka waxaan soo wadnay muddo afar sano ah, balse saddex soo qaad waxaan afurinaynay dadka danyarta. Marka aad waxaan codsanayaa inta halkan fadhida caaway inay laba mid nagu taageeraan urur ahaan suko ahaan, maadaama isla dhalinyarada nahay. Labadaas mid waxay tahay qofkii xoog noo awooda inuu xooggiisa nagu sadaqaysto, qofkii maal ama maskax nagu awoodana intoona nagu sadaqaysto. Ururka iskaashiga Soomaaliyeed wuxuu u furan yahay shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.